wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo fulinaysa barnaamijka bar ama baro oo dhowaanba adeeg waxbarasho oo lacag la'aanha ka hirgelisay deegaanadii dhowaan lagu xoreeyay cadowga ayaa maanta gaarsiisay manhajkii waxbarashada qaranka iyo agabyada kale ee waxbarashada aasaasiga u ah oo markii ugu dambeysaba deegaanada la geeyey manhajka Soomaaliyeed ee ahayd 1974. Dadka reer Muqukuri ayaana aada u soo dhaweeyey in 50 sano kadib manhajkii qaranka degmada Muqukuri oo dhowaanba la xoreeyey la keeno, iyagoona u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada federaalka, gaar ahaanba wasiirka wasaaradda Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir mudnaanta gaarka ah uu siiyey badbaadinta jiilka deegaanadii dhowaan cadowga laga xoreeyey. Waxgaradka bulshada ay ugu horreeyaanba nabadoonnada odayaasha dhaqanka, waalidiin iyo maamulka degmada oo meesha ka hadla ayaana sheegay in ay wax ku soo barteen degmada Muqukuri manhajkii ugu dambeeyey ee degmada la keenay 1974, iyagoo arday ah maantana ay ku faraxsan yihiin caruurtooda maanta ay ka faa'iideysanayaan manhajka sanadkani 2024 loo keenay. Waxaan leeyahay marka waalidiinta nasiib ay leeyihiin aad iyo aada, waalidiinta maanta haddaan nahayno nasiib badan nahay, cid kasta oo noo suuragelisayna ilaahay baa noo suurageliyey. Waan u mahadcelinaynaa Allahaas cidii dadaashay oo noo keentana waa ku mahadsan tahay. Mahad iyo mahadiha ka gaartaan leenahay. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa ardaga waqtigu waa seef baa la yidhi, intuusan adiga ku goyn baa la gooyaa. Imika waqti baad haysatiin, waqtigaas inaad ka faa'iidaysataanna waa waajib muqadas. Marka ugu horeyda waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya, waxaan u mahadcelinayaa wasiirka waxbarashada ee Faarax Cabduqaadir. Walaal jiraa tahay, ahal jiraa tahay, waxaad qabatay bar ama baro, waxaa hirgelisay xafiis dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, barnaamij la yiraahdo stabilization oo xasilinta la yiraahdo, meelaha dhibaatada laga xoreeyey in barnaamijkaa laga hirgeliyo. Gaar ahaan waxaa hirgelisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waan u mahadcelinayaa dhammaan anoo ku hadlay magaca deegaankan, wasaaradda waxbarashada kaalinta muhiimka ay ka qaadatay, gaar ahaan waaxda la yiraahdo ama qaybta qaabilsan mashruucan la yiraahdo bar ama baro, qaybta qaabilsan. Runtii waxa la qofka dadkan ku shukri, ilaahay kuma shukrin. Reer Muqukuri waa dad tayale, waa dad dandamo leh, ka faa'iideysa kala. Waxaan leeyahay wasaaraddu kuma khasaarayso baahiyaha dhiman haddii soo dhammaystirto, annagoo tan uga mahadcelinayna. Marka juhdiga intaa leeg waxaa idiin gelinaya oo idin tacbayaahi waa dowladdiinnii federaalka Soomaaliya iyo T-State oo kolley programku soo dhex maray, si gaara wasiir Faarax Cabduqaadir oo mashruucan maxaan ku yiraahdaa waqtigiisii uu ku soo aaday. Waxaan rabnaa inaad u mahadcelisaan oo aad maaragtay si qiimo badan aad u soo dhaweysaan hawshaana la kontaroolo. Waalid iyo arday xil weyn baa naga saaran ubadkeenna waxbarashadooda, in waalidku ka warqabaan lagu kontaroolo. Maxaan ku yiraahdaa ardadu aysan iskuulka u gembinin, aysan ka bixin, aysan maxaan ku yiraahdaa agabkii la siiyeena ku ciyaarin. Iskariye Cali Raagoor, baahinta qaranka, degmada Muqukuri.